وزير كحجينك وزارة الجاشان دي حكومة فدرالك سامالي حلي بان عبد الفتاح قاسم أياكو باقي إن لقفا إذا استدقها كل دبني عي بحيان إيودا لقونا دي سو يضل كيو قيبها كل دبني عيد ماذا قلب كسيدا إسوماليات وزير كأي شاعي إن وضن كحلي كان أو كجرا سو كبشرين عوالي بله isagoona intaas si raaciyay in loo baahan yahay wadanka in lagu soo celiyo Soomaalidi hore mid ka wanaagsan sida uu hadalka u dhigay wasiirku xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya wax qabad ahaa ama garab istaag ahaa ee EU-da waxa ay sameeyeen inaan waxa weeyaan annagaana uga faa'iideysano sida ugu haboon ee isla markaana aynu ilaalino wadankeena wadan kobcaayo weeyaan wadan aan wili dhaqaale ahaan isku filnayn weeyaan inta laga gaarayna wadadii lagu gaari lahaa waxa weeyaan waa mas'uuliyad anaga inoo taala loona baahan yahay inaan arintaas faramnaawo aan waxa weeyaan maskaxdeena ay ku jirto waqti kastaba inaanay noqon dad markastaba leh daadiyo ama gacan la qabto inaan u sudayno Soomaalidii aan ahaan jirnay Soomaali ka wanaagsan inaan noqono hadduu Ilaahay raado ماهر عبد إسحاق راديو اي تي في سيتي مقالة الجوهر.